marka hore waxaan leeyahay labada gole golaha baarlamaanka iyo golaha aqalka sare iyo xukuumadda iyo madaxweynaha waxaan leeyahay waajibkii idinka saarnaa runtii waad ka soo baxdeen waad gudateen sida aad ugu dhaqaaqdeen oo arintan aada ugu dhiidhiseen oo aada ugu falcelideen runtii waajibka idinka saarnaa waxaan is leenahay haddii aan culammada soomaaliyeednahay garabkiina inaan taagannahay oo waajibkii idinka saarna inaad kasoo baxdeen waxaan idin leenahay jazaakum allahu khayr shacabkii sidoo kale ka falceliyey wadaninimada muujiyey iyo sida ay ugu xun yihiin arintan meesha i marayso anigu waxaan isleeyahay markii ugu horeysaba markii la arkay etoobiya oo samaysanaysa maraakiib ciidan samaysanaysa waxay ahayd inaan isweydiino asxaabulcuquul iyo dadka madaxda ah

marba waan ka soo horjeednaa ma ogolaanayno waa arin masiiri ah ummaddan soomaaliyeed waxaan leeyahay maamul goboleedyada iyo nin walba ee maanta arinta ina haysata inaan meel iska dhigno oon hal tijaah oo ah arintan maanta na haysata ee etoobiya iyo heshiiskaasi la galay in loo midoobo loo jihoobo oo maamul goboleedyada iyo En, eh, arimaha aan isleenahay eedhexdeena eh, iyo waxyaabaha noocaasi iyo waxyaabaha oo naga qaldan inaan meel iska dhigno aan u jihaysano arintan maantan taagan ee eh, etoobiya ee eh, heshiiskaasi lala galay ey eh, sida aad arkaysaanba shacabkii soomaaliyeed ee eh, damiirka ku jiray ee eh, sida ugu falceliyeen ayna eh, arintaasi uga hadleyn runtii meeshaan kuma ekaa doonto arintu way sii socon doontaa

in sha allahu tacaala dhan walba in loo istaago hadii hadal uu ndo hadii maali ay to hadii ato in ilaah subaana wataaaa a aoacoia elaa a a subaana aaaaa inculeyskaasi i dhibkaasijira in ilaa subaan wataaaa uunaga aado waa arin runtii aanan marno laga aamusi karin waa arin u baahan in habeen io maalin loo soo jeedo arintu arin yar maahan

warkanu ma sii dheerey doono aadaa u mahadsantihiin culimmadeenii iyo labada gol oo aada uga dhiidhiyay arintaan si durbaaba u dhaqaaqay inaan ka hadalno jazaakum allah khayra yaa idin leeyahay wabaarak allahu fiikum wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat